السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواء دعوة channel فنانة channel كويس بتاعي سبسكرايب صار سيد لو سويت برنامج كذا نسوق بينا ما توعنا كذا دونا يباتوين كي وجميس وكتسي لكن الصومالي ذا هذه أنسي قطر وغفر سنة بشكل استو الدنيا ده كنول وحايلة ده وحيا بس يكار أهله تحق اليو ونرد حلقة لا يسوي شرين أي كرحلان شيل كي يكوري هذا بشدة الصومالي ذو وبشغله مهتئي بالله يتقطر أو أي كرحلان وياشو دي هراء waxa aan ogsoonnahay in ay murtidu tahay waxa dadyooga dunida ku nool madmadowga iyo halista ay kaga bixi karaan gumaysigu waxa uu ogaaday in ay aqoonta iyo murtida Soomaalidu leedahay iftiin shahayo bulshada sida ogeed waxa uu la diriray aqoonta iyo murtida Soomaalida si uu u naafay horumarka bulshada Soomaalida waxa uu ku dadaalay xoojinta inta xun ee ku jirta hab dhaqanka iyo nolosha bulshada waxa uu na abuuray caadooyin foolxun kana muuqda maanta bulshada Soomaalida isagoo oo qalad u adeegsaday murtida Soomaalida caadooyinka foosha xun ee gumaysigu ku abuuray ama ku xoojiyay waxa kamid ah qabyaalada musuqmaasuqa eexda cadaalad darrada mashaqaysinimada iyo waliba shaxaadka haddaba haddii aan tusaale u soo qaadano mahmaada gumaystuhu curiye ee odhanaysa gaashaan gacanteeda kugu jiro ama gacalka ku hayo waxa ay bulshada ku abuurtay kala shaki iyo qabyaalad hadaf ah taasi oo qaadan karta qarniyo badan si loo daweeyo mahmaada labaad ee odhanaysa farihi dufanla ayaa wax duuga waa mahmaada uu gumaystuhu khalad u adeegsaday kuna xaday uquusha qayb ka mid ah bulshadana gaar ayaan dib socodka jecel in ay u jeestaan musuqmaasuq iyo waxyaalo la mid ah ayna isku dhaqaaqin bulshadaasi mahmaada saddexaad ee odhanaysa la joojiyaana bannaan la jiifiyaana bannaan waxa ay garsoorka maangaabka ah u horseeday inuu ku dhiirido inuu xukunka sida saxda ah ka leexiyo sidoo rabana ka yeelo mahmaada afraad ee odhanaysa nin xilkiisa uma xoolala ah waa mid ay dalishadaan inta shaxaadka iyo tuugsiga meheradoodu tahay adduunyadu waa ulgeed surnayd abaal may taaranaysa waa odhah ay isku qanciyaan mashaqaystayaasha doonaya in iyagoo oo caydha ka rawxaan ama ka galbadaan dunida iyaga oo aanan ku baraarugsanayn in waxay waxqabad ah oo aan la nimaadno ay naga dhex doonaan jiilalka naga dambeeya ugu dambeyntii raadkaas uu gumaystuhu kaga tegay waxa ay ka muuqataa qayb kasta oo bulshada ka mid ah waxa ayna u baahan tahay in raadkaasi la tirtiro aniga ahaan waxaan isleeyahay waxaa lagu tirtiri karaa raadka xun ee gumaystuhu nagu reebay inaanu diyaarino manhaj soo saaro ubad ka baraxla waxa uu gumaysigu ku beeray bulshadeena Soomaalida dhexdeeda ilaahay khayrkayna waafajiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh لا تقل لوحدي أو كيف السبيل أنت